gurigaada wax ba ma yaal leh awr waa leh haaskaada iyo ilmahaada iyo aabahaada iyo hooyadaada iyo dumaashadaada wax ba ma fiya waa leh naagta aniga aan qabana iidana dhaawac halis ee waaye aabahayna saas hooyadayna iidana saas caruurtayga shan waaye afar waa dhimatay halna hadda dhaawac waaye shan ayaala dhali shanta ayaalaan dhali afar goobyaala waaye dhimatay halna dhaawac waaye hooyadana halis waaye gabir oo dumaashiday ina waa dhimatay aabahayna tacbaan waaye hooyadayna tacbaan waaye islaantayna saas iidan tacbaan waaye dhibkaasna waxaa ku dhacay tuulada eeli balow foorii oo lagu soo tuuray hoobiya oo bariiri oo lagu soo tuuray aan dhameeyay marka dowladda soomaaliya waxaa ku codsanaa nin beerley ahoo oo masaakiin ah aan iska yahay nin wax haastana ma ihi beeraan iska falay jiri kun shilin beesa ana ma haasto intaasoo ruun waa iga baaba'day marka waxaan ku codsanaa in oo gurmud degdeg ah oo aan oo laga soo taago balow ada shan saa oo wax yar dhimi amaan waaye ha maanta ana beerahaan joogay mobeela laiga soo diri laiga soo waayay guriga gurigeeda waxba ma yaal leh awr waa leh haaskaada iyo ilmahaada iyo aabahaada iyo hooyadaada iyo dumaashadaada waxba ma fiya waa leh markii xaafadii aan tagana waa sax waay saddex markaasoo goobyaal ahayd laba markii la soo qaaday inta la keenana laban intaa ka dhintay shantiyo saasaa goobyaalka naqadeen halna dhaawac waaye naagta aniga aan qabana iidana dhaawac halis ee waaye aabahayna saas hooyadayna iidana saas hal guri lay joogeen haa dad badan waaye iyakana qiyaas ada meel toban labada markii lasku dara toban iyo kow ah caruurtayga shan waaye afar waa dhimatay halna hadda dhaawac waaye oo da-dooda ada sideed iyo toddoba iyo lix iyo shan iyo saas waaye haa wallaahi dhibaato ilaahay xaggiiska timaada waaye laakiin dhib ilaahay xaggiiska imaada waaye laakiin dowladda soomaaliya waxaa ku codsanaa amarkan waa dhacay marka dowladda soomaaliya waxaan ku codsanaa nin beerley isku ahoo oo masaakiin ah waxba aan haasinin oo hungurigiis naftirsata oo hoogis isku ahoo oo beeraha ka shaqaysan jirayo waxaan ku codsanayaa in taaquleen oo deg deg ah in laga soo gaarsiiyey iidamankan berihi joogo haa iyaka nagu soo garaayeen abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.